الشيخ محمد حسن آدم أون أجين إن لجو دير دلك مريكان كا كولومبوس أوهايو وإن مدانا هكا أن كجاه ليني إن هوراني دو كوبا لقاني إن أنا دين سودينو إلى أن كأركينو عدالة إن أو شيخ إن أو هلو هذا مانتا مع عصب الشيخ محمد حسن آدم إيه بها أور رحمدو دلك الصومالي ملكستو إيه تشوغان آد بيودعين إن خير بدلنا ما تقناي بوها تاسي وحاقري دات كلا نولا ما انت كهل منو الشيخ وحكه لنا جعان كدي جنيه كدن بيدل كيسة وما انت جعان تلاو صور دقي مركا دور قضا بان كهل دونا جعان كدي جلها محوي هاي يا صور در صدي وكدن بي ان شيخ ان ودلو دات انتين لأك اي متخناي كدلين لا محا امنيك ما كهل لين دات كسو مالي دي كنول كولومبوس وهاي ما هيك دهين يجود هند عالمك قضبة هاسفة إن شاء الله هلكن يكون فرحة هند دولنا أن جود قلنا شو محمد حسن آدم بشي ديسمبر لبعتن يسد حديدي يال الدلي يال هواي لبعتن يا فرتنا ومركي للشيعي إن الله يلي ميكيس كدي مركي أي دتك الصماريد أي كنور كولومبوس وهايو ee dadal badan ay sameeyeen ay ku baadid goobayaan in sheekha muha ama mayd ama noolal mid uu u helo xaq iyo ruux mid uu u helo ilaahayna u suurta galiyay inay helaan markii la helay kadib maxaa dhacay hadan dib u yar noqono dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka mudaharaad fara badan ay matqaraayay sameeyeen ee cadaalad uu dal uga dalbanayay dalka Mareykanka in uu helo sheekh way waxaan ogeyn kiisas badan oo sheekh ka horeeyay dilal ah inay jireen iyadoo taasi ay jirto lacag fara badan la ururiyay baa jiray madaxaan lagu qabanayay muuha loo yaro caalami ah dadaal badan oo muslimiinta ay sameeyeen baa jirtay hadaba booliska waxay ku guuleysteen in nin la yiraahdo John oo nin ah horeyna u ahaa dila aad u weyn inay ka shakiyeen ogana shakiyeen dilka sheekh shakigan waxa keenay ninkan bishii March 2021 ee xabsiga laga soo daayay isaga oo horey lagu ogaa inuu gangs inuu ahaa dadka horey uu u leen jiray marka iyadoo dhacdooyinka hore ninkan uu sameeyay ogaa iyo haddana la xiriiriyeen kiiska sheekha ninkan ka dambeyn kara way ka shakiyeen kadib maxkamadda ka dalbadeen in ninkan gurigiisa baaritaan inay ku sameeyaan baaritaankii bay matqanay ku sameeyeen warqadii bay olay maadeen baaritaankii markii sameeyeen waxay ku arkeen hubkii lagu dilay sheekh markii ay arkayeen hubkii lagu dilay sheekh ma aheyn laakiin markii intay soo qaadeen la baaray yaa waxaa la ogaaday hubkan in waa hubkii loo adeegsaday lagu dilay sheekh maxamed xasan aadam ee baa raxmaday waxa markaa hubkii la baaray waxa horey u yaalay rasaasta hore ee sheekha ku taalay iyo farihi horey matana sheekha ee looga qaaday dadkii taabtay in la baaray iyaga email yale marka waxa is yeeshay farii hore yaalay matanaay markii sheekh la baaray meedkiisa iyo faraahan hadda markii la baaray ninkan John way is yeesheen taasii markaa waxay keentay cadeyn buuxdo oo ah in John uu ka dambeeyay ninkan madawga ah dilkii sheekh taasii halkaasii bay matanaay ku dhantay waa cadeyn buuxday noqotay sheekh Horseed oo kamid ah culimadu aad ka ugu dadaalaysay dadaalka badanna muujiyay sheekhana saaxiib dhow ay ahaayeen calaaqad dhowna la leh dawladda iyo waliba dawladda hoose in badanna dadaalkiisa ma taqanay muuqday in arkeenay yaa waxa uu sheegay in ninkan hadda gacanta lagu dhigay cadeymahaasina la hayo jamcada oo kulli caawa ku beegan Mareykanka markii la yiraahdo in khudbooyinka lagu soo qaadan doono war saxaafadeed ay qaban doonaan una sheegi doonaan bulshada Soomaaliyeed in ninkan gacanta lagu soo dhigay dadkii kana lagu daba jiro waayo markii xubin kamid ah dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigay waxa fududaanaysa marka ayada kubi kalana in iyaga ma taqaanay la helo sheekh wuxuu noo sheegay in duqa magaalada iyo waliba gudiga loo xisaaray in arrintaasi ma taqaanay aad ay u daba galeen haddana ay ilaahay halkan ay la soo gaartay waxa kale oo ina cadeeyay in laamaha amniga isla caawadan oo iga ma u noqonaysa bari oo jamca ah
إن أي كحل دونا والصحافة النقابان دونا عدين دونا أن نمكن وحي اللغو سهلي إيا داد كان لغو دبجر حدبه وحيابها إسويدين تمودان إيا هذا نمكن لغا دوني بوي نمكن وحا لغا دوني وحا وي جون كريجي شيخ انتو أفضو بتجاركو مقالي كرا صور تقلنا معه لكن داد باك لدن بي جون شيخ أقول أمو صلحاني وحا كسو قلي بوي يا صدر صدي مدد سوماليات بكدن بيو صدر صدي مدد كلو بيسنس كدحي با صدر صدي ما ماك كلا ما تغنايا جري وحا صدن وحي كو حيرين هذا سؤالها لدون يو إن لقد شبابو جون دوشي سادة كو حيران وي إن الله يلكو إذا صدر تاي إن تقفي أحايين متغنى كفولين دلك الشيخ يوليبا إن الله يلو dadkii la fuliyay gacanta intaas markii la helo waxa fududaanaysa marka iyada ah in sheekha cadaalad loo helo oo nimankan maxkamad lagu geeyo cadeymahaas iyada oo la haysto loo yara caalami ahna loo qabto way horay waxaan ogeyn in lacag aad u badan laga uruurinayay guud ahaan gobolada Mareykanka ee Soomaalida ee ka dagtay muslimiinta intaba loo yara caalami loo balaminayay way ninkan John waan in gangis ah waan in dilaa ah la yaqaano hub sharciyeysan iyo kuwa sharciyeysan inta ma taqana uu heystay waa lagu ogaa marka dadkii soo dirsadeena iyo isaga ee dilka sheekha ka dambeeyay in dhamaan cadaalad ay maran baan rabaa hadaba ducadii dadka Soomaaliyeed inta badan ay duceynayeen tan iyo markii sheekha la dilay waxaan dhigi karnaa qayb ka mid ah waa la aqbalay waayo sheekh wuxuu ahaa dulmane waa la dulmiyay waxa la dulmiyay Soomaaliyeed oo dhan waxa la dulmiyay culimada Soomaaliyeed diinta Islaamka waa in Islaamku u khaadimayay buu ma taqanayo ahaa marka hadda wararka aan helayno waxa ay tibaaxayaan in laamaha amniga ay hadli doonaan culimada iyo guddiga loo xilsaaray arinta sheekha iyagana inay hadli doonaan wax badan ay bidhaamin doonaan John in su'aalahaas farada badan in ma taqaan hadda mukhabaraadka inay weydiinayaan la rajaynayaan in wax badan laga soo saaro dambiilaha qofka u horeeyay ee abaabul kala ahaa ee gacanta lahaa waa la soo qabtay kubi kalena iyagana way ku daba jiraan oo leenkiisaasay ma taqaan ay marayaan hadda waxa u ballansan yahay in maxkamad la geeyo maxkamadaasi marka kala cadeyn doonto inta lagu xukumi doono in sheekhu cadaalad helo aynu rajaynaynaa kulli cadaaladda hordha ciidan hadda waynu haynaa marka muqaaladeena kuma ekaan doonaan kan oo kaliya ee waan wadi doonaa ilaa aan ka heli doono wadada saxda ah iyo halka uu ku dambeeyay dambiilihii gacanta geystay ee sheekha dilay waxa hadda ugu horreeya John muqaaladan si shargareeya gaarsiiya asxaabtiina si aad u farxisiin una tusisaan Soomaalinimada iyo in isku tageenna iyo midnimadeena inay xoog inay leedahay aan tusino markii muuqaalkan uu dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro waxay tusinaysaa in farxad ay tahay maanta in la helay ninkii sheekha dilay gacantana lahaa kubi kale ka dambeeyayna iyagana ay ku daba jiraan waad mahadsantihiin.